madax maamulka heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo guddoomiyaha jaamacadda Camood ayaa maanta waxay duleedka magaalada Boorama ay si weyn ugu soo dhaweeyeen siyaasiga caanka ee bil rafle guuleed oo isaga ahaa bare saabkii kaliya ee soo maray gobollada Soomaaliland waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, iyadoona soo dhaweyntaasi halkaasi loogu sameeyey siyaasiga halkaasay ka hadleen haldoorkii iyo siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedkii kala duwan ee halkaasi ku soo dhaweeyey. Mudane bile run ahaantii waa ninkii waqooyi galbeed ama Soomaalilandba taariikhda ku lahaa, isagoo taariikh ku laban ku garaadaysanay anagu. Waa ninkii magaaleynta ka bilaabay magaalooyinka waaweyn ee Soomaalilandi ee run ahaantii tombaleynka u sameeyey. Run ahaantii waxaan leeyahay bilow magaalada Boorama waxa ku yaalla farahaagii wadooyinkii aad tirtay, gabagii loo tiriyeen hadeer sheegay wuxuu ahaa bakhayl xoolale oo wax bixinayn noo burburiyow bilow noolow. Wadooyinkii aad u jexday iyo sidii aad ugu dhistay ayaa ku wada yaalla dadka magaalo Soomaaliyeed uu tagay Boorama ilaa Kismaayo. Nin la xasuusan yahay maanta isagaa jira runtii, oo lagu oolanayo nin mutawaadica, dadka la siman, dantoodun ka shaqeeya, magaalo walba ka bedelay siday ahaydoo sidii la rabay u bedelay ayaa maanta isagoo kusoo noqonaya. Quruxdiisa iyo daayiridaad arkaysaase waa nin xalaal maal u ahaa runtii, oo muwaadin dhaba oo dadweynaha u shaqeeya, wadaninimadu ay ka dhab tahay ayuu ahaa. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay bilo raflo oo maanta noo yimiday. Waxaa fiicnaan lahayd mar hore inuu noo yimaada ayaa fiicnaan lahayd. Waa ninkii wadankii Soomaaliya intoodii badnayd bedelay weeyaan. Magaalada Gaalkacyo waxaan xusuusanahay magaalada Gaalkacyo oo wada booda ninkii muuska ku beeray weyn, waa ninkii qurxiyey weyn, burco ninkii bedelay weeye, Booramana ninkii bedelay weeye, magaalo kastaba ninkii bedelay weeye. Waan kuu haynaa, qalbigaan kugu haynaa, soo dhowow baan ku leenaa. Sharaf bay noo tahay iyo maamuus inaan anoo ka turjumaya garabka dhaqanka inaan ku soo dhoweyno odaga Soomaaliyeed bilo rafle guuleed oo xilal badan dalka ka soo qabtay, shaqo badanna ka soo qabtay, waxqabad badanna ku lahaa, darajada ilaa sareeya gaas buu gaadhay. Iyada sooyinkii ka burburiyey, ka baabiyey sharafta imanka ay mudan tahay Boorame, u horseeday, u hoggaamiyey buu ahaa. Xusuustaasuu leeyahay. Dhinaca kale, isaguna waxa halkaasi ka hadlay siyaasi bile rafle guuleed oo isaguna uga mahad celiyey soo dhaweynta ballaadhan oo loogu sameeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa sharaf weyn iyo reynreynba ii ah in maanta aan soo gaadhay gobolka Awdal. Marka waxqabadkiina aad ka sheekayseen waa run weeyaan, anigu keligii waxma qabanin, laakiin dadka ila shaqeeyey guud ahaanba Soomaaliland iyo gobolladii kale ee Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay mudug ay ka mid tahay oo aan hawsha ka bilaabay, intaasoo dhan uu dadka Soomaaliyeed joogayo run ahaantii anigu aan hadee initiative ka lahaado, laakiin dadweynaha Soomaaliyeed ayaa shaqaynayay oo rabay. Dadka gobolka Waqooyi, gobolka baalanka la yidhaaho reer Boorame, iyo gobolka la yidhaaho iyo Burco iyo Hargeysana kuma jirin dadka, waxay ahaayeen dad wax qaba doonaya. Geesta kalena maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhan ayaa waxa uu kulan qaday sharafeed magaalada Boorama ugu sameeyey wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayey siyaasi bile rafle guuleed ee maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Siyaasi bile rafle guuleed ayaa maalmaha soo socda waxa uu ku sugnaan doonaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isagoona kulamo kala duwan la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana siyaasiga si aadan lagu xasuustaa ka qayb qaadashada iyo aasaasada qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland sida Boorama, Hargeysa, Burco iyo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Fantastic, Sab TV, magaalada Boorama.